عيد كسته قصيصة وحن نقول شيءنا إنه قبل كوبية ليه هاي قبل كود ويني يوبية ليه هاي abaarta ayaa ah mid si weyn u saameysay inta badan dhulka Soomaalida iyadoo ay sababtay in roobabkii deertu ay meesha ka baxaan diracdina ay noqotay mid daba dheeratay badana dadku xoolahooda iyo naftooda waxay u soo raraan xilligan oo kale goobta eelbiyood ugu dhow deegaanka gobolka Daad Mareed oo ah deegaanka ugu ballaaran deegaanada Soomaaliland waxaa ka jirta abaar biyo la'aaneed iyadoo dadka iyo xoolahaba looga dhaamiyo eelka kaba dheere ee duuleedka magaalada Burco caasimadda gobolka ee Oodweyne ma laha wax riiga ama eel biyood ah oo lagu baxsado xilliyada abaarta taa beddelkeeda waa laga guuraa eelkan kaba dheere ee duuleedka magaalada Burco oo looga dhaamiyo magaalada Oodweyne ayaanu booqanay waxaana inooga warbixiyeen qaar ka mid ah darawalada booyadu masaafada ay soo jareen iyagoo ka cawday dhanka kale wada xumo ka jirta inta u dhaxaysa Burco iyo Oodweyne waxaanu nahay qolada baabuurtan ayaa ka mid ah kana wataaba waxaanu ka soo aroray Oodweyne gobolka Oodweyne oo xabad biya lahayn dadkii waa jarwacad kaaymanka markaan geeyay waxaan ugu dhaaminayay foosto foosto aan ugu shubayay moqti foosto foosto ayaa ugu shubay gobolka dhammi meel laga dhaamiyo male haba yaraatee waa afar iyo lixdan afar iyo lixdan tuulo afar degmooyin yihiin weey waa Burca meeshaanu joognaana waa riggii Soomaaliya ay qoday Soomaaliya ay qoday weey wax ka dambeeyay deegaanka lagama qodin wax ka dambeeya laga qoday ma jiraan haddaba shacabka Soomaaliyeenu waxaanu soo soconay 58 kilomitir baanu soo soconay oo dhagaxa oo goda oo ciirciirisa oo dooxya oo afar doox baanu soo jirna foostada biyo waxaan ugu geynaynaa 15 markaan weliba dadka la saahirno aanu dadka la saahirno 15 baan ugu geynaynaa dee iskama bixin karaanba waanu u shubnay oo markaas aan ugu soo noqo waabay dhuumataaba tii aanu u shubnay yaa tii la waxaa waxay ku bixisaa ma hayse waxaa la waxay ku bixisaa ma hayse haddaba cid kasta qusaysa waxaanu sheegaynaa inuu gobolku biyo la yahay gobolka Oodweyne iyo biyo la yahay ragga hadlaana ma ay rawa wax walba way wanaagsan yihiin waa beentood waa ka ilaa inta maan soo socona darbi haysano yaa ilaa inta maan waxa soo dhagaxa maan soo jiiday waxa soo dooxa xukuumadii kala dambeeyay ee soo maray Soomaaliland ayaa marar kala duwan waxay dhagax dhigeen eel biyood balse dhagax dhigaasi muu noqon mid sii anba qaada Oodweyne sanad kasta oo ay baari dhacdo waa kan ay saameynta weyn u geysato abaartu dad iyo xoolo badan ayaa ka baxa mana jirto wax qorshe ah oo dadka deegaanka iyo xukuumadduba ay kaga gaashaaman karaan abaarta saameynta weyn ku yeelata deegaanka Axmed Maxamuud Ibraahin Boqore CBA TV Burco